أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسنا يان لأن هذا وضيال ملك سودون دعالة ذا كجوبتان ملك استو يحلك استيدي تهي وفول بام مرتبطة يمغام كيسا يانكو سلام إنا ولي وحن كجرنا مالمه لود بلدق يا ملود ما شادي فرحة دا عيدة وبرنامج كيني تحناها ها إلا مقعب عي جي جينا مغن يا قلبت قيب تيسي لبي تومناد وحي نوچو جي إنا وو ka warramay qaybihii aynu ku wadnay gobolada Tana iyo Dawa iyo gobolka loo yaqaan Liban maanta insha Allah dib ayaynu waxaan idin kugu hayaamin doonaa qarniyadii dhexe qarniga 14aad 15aad iyo 16aad waxyaabo dhacay ama laga ilduufay oo aan rajaynayno inaan bulshada dib ay u milicsadaan si ay u ogaadaan wax badan oo maanta runtii noloshooda ku daaban ama noloshooda maanta ay la daala dhacayaan barnaamijka geeyigaana maqnaanta badan asxaabta iyo bulshada nagu xiran adeenu nahay golaha arre edeg ama macadka arre edeg oo hoostaga hay'adda loo yaqaan somatology barista dhaqanka afka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed waxaan goor walba isku daynaa in aan bulshada hogo tusaaleena ama aan tusno meelaha inta badan ay ku jiraan waxyabaha u danta ah barnaamijkan waxa uu soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kooban haduu Ilaahay yiraahdo qodobadaasi oo runtii xagga dambe aynu in badan oo faafasan aad ka heli doontaan iyo dhawaan arrimo muhiim ah oo idin soo bandhigi doono insha Allah aan wa soo dhaweynaya dhamaan daawadayaasha qiimaha leh inta ka dib intaanan barnaamijka gelin arar yar ayaan hormarsanayaa waxaa jira dad badan oo lagu tilmaamayna yihiin aqoonyahanno oo Soomaaliyeed oo runtii aanu mar walba aragno iyagoo taariikhda iyo dhaqanka iyo hidaha ama bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaq iyo xuquuqda u leedahay ama Ilaahay ugu gaar yeelay dad kale u hibeynayo marka nin aqooni haana meel soo istaagay oo la taariikh heblaayo ee wadan heblaaya leh ama qoomiyad asale ee cilmi baaris baan ku sameeyney wana daba galnay dadka laba nooc bay noqdeen qolo waxa weeyaan dadka la Soomaaliyeeyay oo lagu sameeyay waxa loo yaqaan tolaynta ama somalization ka waxa la yiraahdo oo la Soomaaliyeeyay weeyaan marka asliyan ma aha dad Soomaaliyeed waxay aad uga xun yihiin guusha ama libinta inta badan ay ku gaaraan bulshada Soomaaliyeed marka waa qolo noocaas oo libin u diid ah kuwa inta badan meelaha la taagan haliyey hebel ma aha Soomaaliya waa qoomiyadda ama wuxuu ka soo jeedaa wadamada kale qolada labaad ee soo raacda kooxda hore waxa weeyaan waa dad iska waayay diiwaanka qiimaha badan leh ee ay ku xardhan yihiin bulshada Soomaaliyeed ama geesiyaashooda ama dadka taariikhda u soo hooyay rag iyo dumarba diiwaanka maadaama ay iska waayeen qolodooda ay ka waayeen deegaankooda ay ka waayeen waa inay daadafiyaan wayna banka degan wayna yiraahdaan waxaan raad ma leh dabadeedna loo waayay qof Soomaaliyeed oo sheegta wax libin ah ama wax guul ah sheegta labada qolo ayay u badan yihiin dadka Soomaalida taariikhdooda bulshooyinka kale u aha yaani u hibeeya waana sameyn kara san dabagal waayo qofka wadaniga ah ee Soomaaliga waxa asaga uusan haysan oo walaalkii uu haysto wuu la jeclaadaa wuuna ku faanaa waayo guulaha ween wada leenahay xumaanta iyo waxyaabaha fooshuxun ayaynu kala leenahay laakiin guul kasta oo qof Soomaali uu soo hooyay rag iyo dumarba waynu wada leenahay waynu ku wada faanaynaa inta aadan ka gudbo waxaan u galayaa barnaamijkayga la magabaxay geeyigeena maqan iyo galbeed qaybta 12aad ayaynu marayno maantana aan ku soo qaadan doono xubin aan ugu magac darnay soohdimaha siqa soohdimaha siqa ama xuduudada durdurka ama guurguura waa barnaamij aad u qoto dheer laakiin waan soo koobi doonaa qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa mowjadii koowaad iyo beelahi la liqay soohdimahaasi siqaya ama guurguuraya mowjadii koowaad beelahi la liqay ayaan soo qaadan doonaa iyo cid liqday qarniyadii dhexe jabkii dagaalkii weynaa ee reer galbeedka oo markaa loo yaqaan ama ay hoggaamin jireen Portugiiska ay ku soo qaadeen geeska Afrika gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee jara baxsanayd ee cadawgeeda Kanada gelisay kadib geeridii ku timid Imam Ahmed Gurey Duulan Badane oo ahaa madaxweynihii Geeska Afrika ama madaxweynihii ummadda Islaamka ee Geeska Afrika ahaana haliyey ku suntan qalbiyada ama ku xardhan bulshada Soomaaliyeed meel joogtan oo ay ku faanto geeridiisa kadib isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale ayaa ku dhacay hanaankii iyo qaabkii loo hagayay duulanadii ama qaabkii loo lalabayay dagaalada lagaga hortagayay dadkii Abasiiniinta dagaaladaas kadib waxaa jira marka qabaailo Soomaaliyeed oo marka xadka ahmarada gobolka maanta loo yaqaan Gojam iyo Gondar xadkaasi dad Soomaaliyeed oo yaalay oo aad sababo kaga beegnaa wuqooyi ayaa jiray meesha loo yaqaan webigii leedahay walaga ayaa xad u ahaa qabaailadaasi waxaa ka mid ah
qabiilka liyaada wargur iyo warjeex iyo gabal iyo haragaaya ayaa ka mid ahaa. Qabaailadaasi taariikhdooda markaad dib u baarto waxaa ku dhacay dhalan rogan. Markii dhulkooga la qabsaday ee la liqay waxaa ku dhacay dhalan rogan. Dhalan rogankaasi wuxuu ah sababay magacdoodii inay dhalan rogmaan, aragtidoodii siyaasadood inay isbeddesho, noloshoodii iyo waayahoogii adkaa markaasi iyo difaac halkay kaga jireen inay qaab kale yeeshaan. Xasuusnow, eray bixinta marka la eegayo ama magacda, magacu markuu in badan jiro ama magaca qabiil ama magaca qofeed, magacu markuu in badan jiro laba arrimood baa ku dhaca. Ama waxaa ku dhaca in xaraflun uu sameeyo oo xarafka koowaad uu ka lumo ama xarafka labaad uu ka lumo ama gadaasha dambe uu ka go'o. Marka waxaa laga yaabaa magac aad si u maqli jirtay inuu isu bedelo magac kale. Markasta oo magacu isbedelo wuxuu yeeshaa eray bixin cusub. Su'aal hadda soo qaato aniguna nasitayda oo kale abrone oo kale iminka, haddii a-da iyo ba-da laga jaro ay ka go'do oo uu generationada dambe kusoo gaaro roone, roone waa ayo, roone dee waa allah, ilaahiyun baa roon oo la yirahdo ilaahiyun baa roon, roone waa alle. Marka magacii wuu isbedelay, roonuu noqday. Marka horena ab iyo roonuu ahaa wuxuu ahaa ab isirsamu ahaa, isirsamo marka labadii weeradooda marka laga gooyo wuu isbedelayaa. Sidaa waxaan ka wadaa magacda war gur. Gur maanta dad la yirahdaa jira oo warkii uu ka gurmay. Waxaa jira eray bixinno xilli hana qaaday ama waqtiyo qaarkood marba magac ayaa ahaan jiray magacda markaasi aada loo isticmaalo. Waxaa jira wargur iyo warjeex iyo wardiiq iyo wardey. Afartaasiba waxay xafka hore ku wataan ereyga war. Midna war buu gurayaa, midna war buu diiqayaa, midna war buu jeexayaa, midna war buu deynayaa. Intaasiba marka waxay u baahan yihiin mid walbo erey bixinay u baahan yihiin wixii markaa ay ka taagnaayeen. Waxaa marka ku muuqanaysa dadka haddaan sheegayo qaarkood inay ahaayeen ciidamadii sirdoonka, qaar inay ahaayeen ciidamadii ilaalada, qaar inay ahaayeen ciidamadii dhex marayay ama dhex jibaaxaya cadowga. Mid walba marka magac walba wuxuu leeyahay astaan iyo martabad iyo meeqaam, dib baynu ka sheegi doonaa. Marka beelaha kale sida gabal oo kale, sida uu qabo Professor Cabdiqaadir Salaad Doore oo ah aqoonyahan ku talax tagay arrimaha dhaqanka iyo afka guunka ee Soomaaliyeed, in deegaanka maanta aan naale ee galbeed uu asal ka soo jeeda gabal, oo dadka la oran jiray dadkii gabal la oran jiray, afka axmaariga oo kale afaf badan lagu qoray. Gabal markaa dhambalkii intii ka dhambalantay dhibtii loo geystay markay firxadeen, qaybo ka mid ah magacaasi maanta waxaa lagala baxaa gobolka Awdal, waa sheegi doonaa. Wargur horey waxaan nidhi ereygaasi wuu isbedelay. Waxaa kusoo haray reerkii liyaado warjeex. Warjeex iyaduna isbedel baa ku dhacay, laakiin magaca ka fog ayuu qaatay, isana dib baan ka sheegi doonaa. Ereygii liyaada haragaaya iminka, isaga oo magacna marna Soomaali loogu dhawaaqayo marna afaan Oromo loogu dhawaaqayo ayaa jira. Afaan Oromo marka lagu dhawaaqayo haragaaya liyaada ama haragaaya, laakiin af Soomaaliga marka lagu dhawaaqo waxa la oranayaa Harargeeye. Reer Harargeeye jira oo Soomaali maanta ah oo gobol Soomaaliya jooga. Marka isriixriixaasi iyo firxadkaasi, martabadii iyo magacii isbedelkiisi wuxuu abuuray in ay dadkii ay noqdaan dad isirkoogu hara ama deegaankooda hore kasoo guuro. Marka beelahaasi waxaa ka mid ayagana beesha loo yaqaano Waji. Waji oo maanta deegaan ahaan degan dhulkan ay qoomiyadda Oromo ku fiday ee loo yaqaano hadda Wallo, oo qoomiyadda Islaamka ah ee Ahmaarada gobolka Wallo. Wallo iyo Soomaalidu marka hore waxay ahaayeen jaar isdhabarka isku haya. Dagaaladii ba'naa ee markii nafwaagii uu dhacay ee ciidamadii Abasiiniinta ay dusha u gurteen, Soomaalidina hoos usoo gurmeen oo la laday oo la dhammaaday, qoomiyadda Oromo fidkii ay samaysay deegaanada ay qabsatay ee ay degtay ayaa ka mid tahay Wallo. Marka xadkii u dhexeeya Soomaali iyo Ahmaara waxaa kala dhexgalay Oromo, qoomiyadda Oromo kala dhexgashay. Dabadeedna dhinacna waxaa kasoo galay markii dambe qoomiyadda Canfar. Marka saas ayay maanta deegaankaasi u noqday deegaan multicultural ama dhaqan isku dhaf qoomiyada badan looga helayo. Waji ilaa maalinka maanta wuu jiraa, laakiin qaabkii iyo luuqadii iyo aragtidii way isbedeleen. Waxaa jiro qabiil kale oo la yiraahdo Ito
oo warayto ah oo qabiil weyn oo Soomaaliyeed ka tirsan sida qabiilka Akishah la yiraahdo ito marka dad badan waxay aaminsan yihiin in lagala masuugay ama aba ahaayeenba dadkii lahaa magaca maanta loo yaqaano Ethiopia oo ito oo ahaa magaca halkuu ka soo jeeda asal magaca ita ahaa dabadeedna markii isbeddelku dhacay ay noqotay warra ite ereyga warra waa reer afka oromiya waxaa lagu yiraahdaa reer warra reerkii ito ama waa reer ito markii la yado ama waa warra ito yani inuu isbeddel markaa ku dhacay ee dad badan aaminsan waana suurtagal waayo waa wax u baahan ka daba tag iyo in dib si fiican loo eego intaa markaan ka gudbo qabaailo kaloo badan baa jira waqtiga nagu sumeynin waxaan u gelayaa intaanu u gelin qodobka labaad yaa markaa liqay yaa abaabulaya dagaaladaasi dagaaladaasi saan u sheegnay Boortuqiiska gacan weyn ayuu ka geystay Abisiiniyiinta oo markaa laga adkaa oo keena lagu hayay oo dee dhulka inta badanba laga haystay 106 ayaa Itoobiyadii berigaa jirtay ama Abisiiniyiinta jirtay ay gacanta Soomaalidu yacni ka maqneyd 106 lix iyo yacni 4 iyo 900 boqolkiiba gacanta bulshada Soomaalida iyo halgamaayaashii markaa jiray ayay ku jirtay nimanka markaa Abisiiniyiinta iyo magacaasi Boortuqiiska oo ishuwanaa weeyaan horta magaca reer dadkaasi ama beelahaasi lagu liqay dhulkooguna lagu qabsaday qodobka labaad baan u gelayaa oo la yiraahdo yacni soohdintii labaad ee iyadana abuurantay soohdintii hore mar haddii ay dadkaa deganayeen meesha Addis Ababa maanta ku taal ilaa iyo wabiga Wallaga oon sheegnay ilaa iyo Axmaara ay deganayeen waqooyiga iyo bartamaha Itoobiyada maanta ay deganayeen haddana soodin cusub baa samaysantay beelihii Addis Ababa kulaalayay ee walaalaha iyo Burgaaba iyo Caluula iyo dadkii deganaa ilaa iyo Soodare ilaa iyo Mtahara deganaa iyagana waxa weeye waxaa ku soo fiday soohdintii xadkii markasta oo dhul la liqo oo dad la qabsado xadku wuu durkayaa dabadeedna wuxuu sameynayaa soohdin cusub istaraatiijiyad dagaal oo cusub dhaqan iyo dhaqaale cusub siyaasado cusub beelahaasi markaa haddana lagu soo durkay oo soohdinta labaad ee ka abuurantay waxay u badan yihiin beelo badan oo Soomaaliyeed laakiin inta ay xoogga u sameysay ayaynu soo qaadanaynaa beelaha marka ay sida xoogga u soohdinta labaad ama madaxa abuurmee labaad ay sameysay waxaa kamid oo kuwan soo socda waxaa kamid ah beelaha Karanle beelahaasi dhul aad u baaxad weyn ayay deganaayeen ilaa maalinkii maanta degan yihiin laakiin dhulkoogii soodinta labaad oo abuurantay ayay saameyn ku yeelatay marka saameyntana waan ka hadli doonaa waxaa kamid ah marka beelahaasi ay soodinta labaad saameysay Karanle Gugundhabe Harla Gurgura Gadabursi Ciise Garre Gariire Beyso Hadiya Tuutsi Gabre oo iyagu dee kaba haajireba dhulka Tuutsi iyo Garre oo dhulka kaba haajireba oo jabkii loona jiray jabkii Geedo Guray oo ay Garre iyo Tuutsi isku mar baxeen iyadu waa ka sii yar xoreysayba laakiin beelaha hadda aan sheegnay oo dhan saameyn weyn oo dhaqan iyo dhaqaale ayay ku abuurtay waxaa kale ku abuurtay beelahaasi siyaasaddii ama heykelkii siyaasadeed ee marka iyaga ay hoggaaminayeen ayaad moodaa inuu gacantooda ka baxay sababtoo ah 400 sano ayaa dagaal ku socday dagaalkii 400 sano ku socday qaab siyaasadeed iyo maanta weli ugu socdaa intaa waxaa u sii dheer fitka ama abuuritaanka soohdinta cusub ee kale ee qoomiyadda Oromiya marka ay waqooyigana u fiday barigana u fiday oo ilaa iyo gobolada gobolka Sanaag meesha loo yaqaan buuraha Almadow ee gaadhay xaggaana ilaa iyo koonfurta Soomaaliya gobolka Gada ee gaadhay waxaa abuurmay istaraatiijiya ama jaanto ama juqraafi cusub kolka dadka dadyooga imika aan sheegay qabaailada aan soo sheegay ee Soomaaliyeed iyo kuwa badan ayaa haddana wuxuu saameeyay talaabadii baa saameysay beelaha talaabada haddana sii saameyso ay ka daba tageen waxaa ka mid ah beelaha Mareexaan absamo qaybo badan oo absamaha ka mid a sida beeshan beelaha Jidwa qaybo ka siimida waxay saameysay beesha leeda dagoodiyaha waxay saameeyeen beelo badan oo hoosta degan ilaa iyo Beyso ilaa iyo waxaan ka wadaa Beydiislaha ayaa haddana saameysay beeluhu markaa waxaa ku dhacay isbeddelka wuxuu ahaa mid wuxuu kaga imanayay dagaalkii Abisiiniyiinta oo soo cusboonaaday midna wuxuu kaga imanayay isriix qoomiyadeed oo ku soodin cusub ku noqotay midna wuxuu kaga imanayay beelihii soo jabay marka horeba soo jabay dhul iyo dad iyo dhul iyo
daaqsin iyo xoolo wato daaqsin iyo dadoonba ahaa ayuu kaga yimanayay beelahaasi marka iyagana magac dhulkooga iyo qaabka lagu qabsaday iyo awoodda qabsatay waxay ahayd abasiiniyiintii oo haddana markaa maadaama ay horey usoo qabsadeen dhulkaas sare ay haddana soo daba socdaan haykalkooda ama aragtidoodana ay ahayd ilaa iyo badda cas ilaa badweynta india in ay qabsadaan dabadeedna marka hore ay tahay horta inay aslaaxiyaan ama dee ay seeska u dhigaan istaraatiijiyadooda dagaal ama dhaqan iyo dhaqaale ama yani lagu hagayo bulshadooda inay dhulkaa qabtaan beelaha marka iminka aan kasoo hadlay in badan oo ka mid a maanta waxay ka tirsan yihiin qoomiyadda oromiya iyagoo qoomiyadda wax badan la wadaaga dhaqan dhaqaale deegaan af la wadaaga bulsho marka dhulkooga ama deegaankooga la qabsado waxyaabaha ugu horeeya ee la lumiyo ama lagu qasbay inay lumiyaan waxaa ka mida waa afka qofka afka haddii qofka laga dooriyo yacni waxa weeyaan wax badan baa lumay waayo afka wuxuu wataa dhaqankii wuxuu wataa deegaankaagii micnuhuu lahaa iyo magacdii deegaankaaga wuxuu wataa suugaantii xambaarsanayd taariikhdada ama sooyaalkaagii wuxuu wataa caadooyin wuxuu wataa dhaqamo hore afka marka dadka afka waa lagala dagaalamay qodobka labaad ee lagala dagaalamay wuxuu ahaa diinta diinta waa lagala dagaalamay laakiin boqolkiiba shan iyo waxaan oran karnaa sideetan dadkii soomaaliyeed waxay ku guulaysteen inay xajistaan diintooda iyagoo markaasi afaf kale ama yani qaabab kale isu badbaadinaya qodobkaana waa qodobka labaad waan soo koobaya wax badan ayaan soo diyaariyay lakiin waan soo koobaya waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad oo isaguna ah suhdintii labada qodob ee horeys daba socotay oo ah yani arrintii aanu kasoo hadalnay oo daba socoto waayo aragtida uu xambaarsanya booga la yiraahdo ee fatahanagas oo axmaaradu ay aaminsan tahay ama xabashida ama abasiiniyiinta buuggaasoo ah buug been iyo huf iyo been ka buuxda oo lagu xardhay waxyaaba aan jirin oo mala awaal ah oo lagu sheego inuu yahay buug xafidan oo la qoray ama la diiwaangeliyey xilligii nabi suleyman calayhi salaam oo dhulka yimid oo uu guursaday bilkays ama makeeda sida ayaga xabashadu yaqaanaan buuggaasi markaasuu kasoo bilowday dabadeedna waxaa bilowday dad xafidan oo yacni martabad iyo taaj loo saaray oo la yidhaahdo waxay kasoo jeedaan duriyadii nebi suleyman calayhi salaam buuggaasi marka aragtiyaha uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay in geyiga soomaaliyeed oo dhan gacanta lagu dhigo marka soodinta koowaad waa lagu guulaystay soodintii labaad baa kusoo xigtay saddexaad marka maxaa dhacay saddexaad waxaa dhacay reer galbeedkii 1848 markay adduunyadii qabsadeen ay gumeeyeen etoobiya reer galbeedka waxay ka heshay gacan weyn gacantaasoo ay oga heshay dhambaaladii ay caalamka u qorayeen ingiriiska faransiiska cid walba ay u qorayeen dhambaaladaasi mar walba waxay ku catoobayeen ama ku calaacalayeen cabisiiniyiintii markaa inay yihiin sidaas waa in badana dadku way hayaan inay yihiin yacni doon dekadi maxaa la yidhahdaa bad yar oo ay ku hareersan yihiin badweyn cawaan iyo islaam ah marka si loo badbaadiyo jiritaanka dadkan waa in naloo qabto dhulkan ilaa habashii waxa weeyaan innaga iyo habashi dagaalan isaga hor nimid oo ay nagu jabiyeen taariikhda lama sheegin mar walba waxa weeyaan dee waxa weeyaan naf iyo maalba waa la duldhigayay laakiin iyagu waxay soo alifeen aragti ah maadaama ay sidaa u badan yihiin maadaama ay islaam yihiin maadaama ay meel walba degan yihiin waa in naloo qabto waa naloo qabanayay marka marka laba arrimood baa dhacay in lagu qabsado iyo in lagu jabiyey waa labo marka hore waa nala jabiyey jabintii marka ay dhacday kadib dhulalkeena intiisa badneed ayaa haddana la qabsaday dad badan oo soomaaliyeed maanta waxay moog yihiin ama ay ku meehanaabayaan xaaladaha ka jira muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo caasimadaheenna laakiin sidaa ma aha waxani waa wax soo taxnaa qaybta dambaan u dhigan doonaa marka aragtidaasi ayaa waxay sabtay inay marka mar saddexaad la ruqaansado horey baan oga sheekeeyey dagaalkii lagu qabsaday harar lagu qabsaday lagu burburiyey dekedda saylac lagu qabsaday dhulka maanta aan degannahay ee somali state loo yaqaano yacni arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan istaraatiijiye fog oo socoto oo isdaba taal ayay ahayd maxaa marka la doonayay suurayso qof kasta oo soomaali ah adigoo axmaar maanta axmaarada la ahaa xad oo addisababa ka sarreeyey oo addisababa ku gorgortamayay inaad meel aad degantahay tahay magaaladii harar oo ahayd xaruntii afreed ee islaamka
oo scholarska ugu badan islaamka ka soo aflaxaan ka soo baxaan yani aad degan tahay oo aad ka talinayso oo sideedii tahay oo masaajidkan imika kanisada laga dhisay oo culunti iyo ardayda sidoo uga soo baxayaan sayla oo dakad caalamka la macaamisha ahayd oo furan waxaad markaa dadka Soomaalida inaa suuraysato adduunku yani geeska Afrika dadka ka doobiya ama maanta yani deeyo wax laga weydiiyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha waxay ahaan lahayn dad Soomaaliyeed arrinta markaa waa la xagal daaciyay marka dad badan oo daayarteena ma ogo arrintaasi sababaha loo burburinayo oo dhufayska ugu dambeeyo maanta loo socdo waxaa jiray dhufayska galbeed waxaa jiray dhufayska bari waxaa jiray dhufayska waqooyi waxaa jiray dhufayska koonfureed afar dhufays oo waaweyn baa jiray afarta saddex ka mid waa la soo liqay mid qura haray intaa markaa waxaa la bilaabay duulaankii weynaa ee harar lagu qabsanayay oo faransiis iyo ethoobiya iyo cid walba ay dabadeedna ay yani awooddaasi dhaqaalaha loo siiyey ninkii loo jiray rambo oo tuuga ahaye minilik dhaqaalaha badan iyo hubka ka iibin jiray basaaska ahaa waa la bilaabay waxaa la gaaray heer dadkii soomaalida la qabsada qayb ka mid inta la ciidameeyo in lagu qabsado harar duulaankii laga soo qaaday magaalada leedahay hirna oo horey uga sheekeeyey qoomiyado badan baa ku jiray marka aragtida markaan la wado way ka ballaarantaa tii abasiiniyiinta way abasiiniya waxay joogtay buuraleyda saarnaayeen hadda dhulkii hoose dooxooyinka iyo hoose ee nimcada lahaa ee qoomiyaduhu kala deganaayeen ayaa la joogaa qoomiyadihii marka la qabsaday iyo qabaa'ilada soomaalida la qabsaday ayaa la ciidameeyey dabadeedna iyagii baa cadow waxa looga dhigay dadkooga qaybaha dambaan kaga warrami doonaa sidaasaa marka lagu qabsaday dhulka maanta loo yaqaano harar dhulkeenii barakaysnaa ilaa iyo dee dhulka somali state maanta loo yaqaano ogaadeynaya minbas u yaqaan ama soomaali galbeed aragtidaasi marka dambe waxay nayaayiro iyo hididiilo gelisay boqor minilig iyo kuwii daba socday iyo aragtidii dadkii ku xeernaa in ay fududdahayba dhulkaa mar haddii la qabsado badda cas iyo badweynta indiyana inay fududdahay in la qabsado laakiin mar walba waxaa joogay geesiyaal soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo fahansan yani midhooyinka iyo dhibaatada lagu hayo diihaalinta iyo gaajaynta yani fahansan oo mar walba ka hortagayay baa jira ilaa maalinka maantana ka hortaagan arrintaas markaa waxay keentay bulsho badan oo soomaaliyeed in ay meeshii ka baxdo aragtidii ahayd dal iyo diin in laisku haystay waayo waxaan isku haysanay annagu iyo abasiiniyiintu wax kale ma ahayn waa dal iyo diin islaamka ka hor diinta islaamka ka hor waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale ayaa jiray oo aan mar kale ka hadli doono yacni duulaankoogu ma barnayn waxaan isku haynay dhul baan isku haynay diintu markay timid aragtidii waxay noqotay laba geesood bay noqotay waxay noqotay dal iyo diin dal iyo diintii ilaa maalinka maanta waa laisku hayaa laakiin in badan oo dhowhan ma ogo intaa markaa waxay keentay in dad badan oo soomaaliyeed oo degelkaa yaallo laga soo bilaabo wabiga walaga yacni dadka addisababa iyo soodare ilaa iyo aad waddadan dee shashamane iyo dila iyo goobe iyo yaabilow iyo ilaa mooyaala ka tag dhinacaana waxa weeyaan ilaa iyo xadka jabuuti tag yacni dad badan oo soomaaliyeed oo maanta waxaa jiro yacni identitygoogii rogay bedelay yacni wixii ay ku dhaadan jireen awowyaashood ayay bedeleen waana markaa aragti 700 sano laga soo shaqaynayay in qof soomaali ah uu dhaadashadiisi bedelo wixii uu sheeganayay ku faanayay ku baanayay inuu bedelo bedelaada marka in qof adiga ka mida jirkaaga uu identitygiisi bedelo waxay qayb ka tahay istraatiijiyada dagaal ee lagugu jabinayo anigu ma eedeynayo ma oranayo maanta ninbaa ethoobiyaanimo ku faanaya waa ceeb ma oranayo laakiin waxaan doonayaa inaan fahanno dhaadashadaadii way isbedeshay waayo dhibtii aad ogeyd ee lagu geystay ee 700 oo sano dal iyo dadba la rigaaxayay la baabi'inayay la mooroduugayay marka aad tidhaahdo kii waxaa sameynayaan ahay waxa weeyaan wuu ledayaa marka adowgu wuu ledayaa wuu nasanayaa wuu seexanayaa waxaan usoo joognay aragtidii ahayd markuu gabagabadii mala sanaabi waqtigu wafaadayay soomaalida loo soo gudbiyey aragti lasoo karkariyey oo uu qayb ka ahaa ninkii madaxweynihii hore ee kilinka ninkii loo jeeda cabdi maxamed cumar ahayd in la joojiyo ciidamada ethoobiyaanka ee dusha laga keenayo soomaalida la keenayo ee dabadeedna la qoro ciidamo liyu bolis la yidhaahdo iyaga markaa soomaalida iyagaa ku filan oy dhacday soomaaliya soomaaliya dilaya axmaarkii iyo tigreegii iyo dadkii dee wax gumaadayay way ladeen way nasteen
waxay la yaabeen aragtida noocaas halkay maskaxda ay ka soo xulatay inta ayagu way fahmi kari lahaayeen waayo naftooda horyaashii oo lafta waxay leynayeen dee waxay ahaayeen xabashi iyo cawaankii la socday laakiin marka dambe waxaa la yiri soomaalia baa la keenay soomaalidii markaa iyo soomaaliba isdilaysa marka aragtidaasi iyo dhaadashadii meesha ka baxday wax badan baa isbedelay marka nin kasta oo kursigaasi yimaada waxaa u sahlanaanayso inuu ku hamiyo badaha waaweyn yani dekedaha from seila ilaa kismaayo inuu ku hamiyo inuu qabsado si yaroo fudud isagoo oo saaran dad soomaaliyeed oo markaasi aan irkinin oo waxba caawinin oo waxba xeerinin isagoo saaran taasaa markaa waxay maanta inagu keentay innagii qudheen inaynu kala jabno oon aragtiyo badan oo huuhaa ah iyo maxaa layidhahdaa isirwalaac badan uu inagu dhaco dabadeedna aynu kala garan weyno ma kenyan baan nahay ma etoobiyan baan nahay ma soomaali baanu nahay maxaynu nahay dad badan inay kala garan waayaan laakiin isirkan iyo soomaalinimadan iyo dalka iyo deegaankani wax dhalan rogmaya ma aha wax isbedeli karan ma aha waa wax weelaysan taariikhdiisa marka dhallinyarada ama da'yarta waxaa muhiima inay bartaan taariikhdooda gebagabadii barnaamijkeenna maxsuulkii kasoo baxay muxuu noqday arrimahaasi aanu ka hadalnay saddexdaas soodin ee isa soo tabataxnaa ama ilaa maalinka maanta a socdo maxsuulka kasoo baxay waxaa ka mid ah kow arrimaha soo socdo jabkaasi markuu dhacay waxaa abuurmay beelo iyo qabiilo cusub oo ka dhex abuurmay soomaalidii soo diga ragotay ama firxadkii soomaalida qowmiyadihii sida oromo canfar gurage silde maxaa la yihahdaa qaybaha markay gaaturiyiintii hore soomaaliyeed iyo harariyiintii markay isku dhafmeen wixii kasoo dhex baxay iyo dadkii loo oran jiray awrgabaho kale ama awaashiyiinta dadkii loo oran jiray ilaa iyo daamuud dhulka deganaa siidaamo iyo baali dadkii deganaa oo iyagana dhalan rogon ku dhacay waxaa ka soo dhexbaxmay beelo qabiilo iyo qowmiyado cusub qowmiyadaha iminka aad maqlaysaan laleeyahay qowmiyadda siidaamo aad maqlaysaan ee sidhaama soomaalida waagaar la oran jiray qowmiyaddaad aad maqlaysaan saldaya oo silteel la yirahdo ee saldaya ahaan jirtay qowmiyaddan la yirahdo amare oo magac soomaaliya dhaba ah maanta ah diirshe ama darase loogu yeerayo waxaasoo dhan waa qowmiyada ama magac ka dhex kasoo dhex baxay macsuulkii jabkaasi saddexda goor istaba socday beelaha soomaaliyeed gudahooga qabaa'ilaha ka dhex abuurmay dib baynu ka sheegi doonaa oromiya ama qowmiyadda oromo qabaa'ilaha ka dhex abuurmay canfar qabaa'ilaha ka dhex abuurmay qabaa'iladaas marka waxay qayb ka noqdeen maxsuulka cusub wixii arrintaasi ay dhashay waxaa kale oo arrintan daba socda oo iyadana ay dhashay oo aan insha allah kusoo gunaanadi doonaa bulshadii waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaana geysa garaac diimeed oromiya markii lasoo fiday la qabsaday soomaali la qabsaday canfar la qabsaday intii ku daamneed la qabsaday geysa garaac diimeed baa lagu sameeyey dad badan waa la dhalan rogay diintii masiixiga ay geliyeen artodoxki ayay galeen awood ha ku galaan siyaabo kale ha ku galaan sabaalo ha ku galaan say doonaanba ha ku galaan geysa garaac waa lagu sameeyey deegaanada qaar haddaad tagto bulshadu ma kala garan kartid inuu islaam yahay iyo inuu muslim yahay deegaanada markaad tagtid ethoobiya qaybo ka mid ah waxaa kaloo lagu sameeyey wax loo yaqaano marin habaabin siyaasadeed ayaa lagu sameeyey saddexda qoomiyada soo qaato ee kooshiyiinta ee canfar iyo soomaaliya oromo waa la marin habaabiyey kow waxaa lagu abuuray wax liyaado colaado sokeeya oo aanan lahayn dabargo aan dhammaan ayaa lagu abuuray colaadahaasi markaa waxaa loo asteeyey wax la yidhaahdo made madaha laisku haystaa yacni soohdin baa laisku haystaa degmo tuulo gobol saas tuulo degmo gobol saasay u socotaa saddexda qoomiyadood madaxa lasu suray dabadeedna marin habaabintaasi waxay dhashay inay iyagoon isku jeedaan laakiin cadowgii abuuray waxani alaabta yacni dhibaatadan abuuray iyo kii reer galbeedkaa laga sii jeesto waxaa kaloo ay abuurtay siyaasadda lagu hagaya geeska afrika laga hagayo in darkooda laga dhabaandhabo in laga dhabaandhabid waxaa layihahdaa neefka markuu darka soo galo madaxa lagu dhufto ayaa la yihahdaa ama caruurta marka sidaa loo dhabaandhabaye ilmaha yar sabiga marka la seexinayo waa la dhabaandhabaa yacni waxa weeye waa la sirayaa dabadeedna wuu iska seexanayaayo wuxuu haystaa in maantana la dul joogayo markuu gamaana waa laga joojinayaa waa la dhabaandhabayaa marka geeska afrika qowmiyadahaasi kooshiyiinta si aysan marnaba usoo haweysan in iyaga laga weydiiyo waa in laisku mashquuliyo hadda waad aragtaan qowmiyadii oromiya oromaa kacday etoobiya dhulka dhan bay qabsatay
استراتيجية عصبة جيس كأفريقيا لاتي وها حد سعودا وان أركينا مرك هدي أفريقيا عضو سومالينا كعضو وحويان جيس كأفريقيا دي وح نقول ملو حلقوي دي يجا لكن طبعا ده بدي جيس جراعي إسكو مشغولين تي جنب لو توردي يا ولي سعوتو وهم كسو جونا نديا حالا ده إمكا يكسو كان تاي بوشة سوماليز جودا هن وينو كده ركسنا وحالا ولا هو وحالا مصنوعة وحالا بحدقة وحالات سياسة أسبوع ووجع صبله وحاصلنا وحصلك كوهيان ودي بتطلع عن كسر شكلك يصلك كوهيان لفيسك وجود بيجي لسكو هيستو وحرنت ومضى سمعت مقالة مقدسه ما أنت إني أمسهم ولا بتم كنا إيو عوان كوجي إيو غير قلبه ترى ذاك بطيء مقالة مقدسه فديان ودفيسك وجود بيجي لسكا سارة يويان أنت كلا ودي أركي وحصلة يعني نو البوم وحبوك فانا يا ودال سدي هورا هين وحدالن رغمي ايو كفانا يا تي هورانا هين ماركا ارينتا مانتا تاغن و تي اوغو دنبيسي حدي ماركا سوماليدو اي غروسوتو او اي غاروتو اني اسكا سارتو وحاني قوفكا ماركو او بوكودو حنونادا قار اي جيركا اما واهيا هوسه سو غار سو سودو سو سودو حنونكا ماركو دمدو مسخخدو كو دخو مسخخدو ميشو اوغو دنبيسي لكن هادو غارتو انو حنونكا قوفكان لا دغالمو دوينو او دوين اي استعمال من داوات wuxuu awoodaa inuu jirkiisa ka saaro viruskan ama xanuunkan ama balaayadan Soomaalidu markaa deg garowsato waxa maanta socda waxay awood u leedahay in ay intee qashinkaas ka saaraan ay dib u noqdaan oo ay suudimaha ka talaabaan beenta ee la sameeyay dabadeedna ay noqdaan awood ballaaran oo geeska Afrika ka talisa hadii laakiin taa la waayo wal laga sheekeyn barnaamijkeena geeyagaan maqan iyo galbeed qaybtiisa 12aad ee maanta kaga hadlaynay suudimaha siqa ama suudimaha gurgura inta ayan ku soo afmeeri doonaa bixii talo iyo tusaale ah waxaad inagu soo hagaajin doontaan ciwaankeena ah airotv@gmail.com waxay naga xasuusinaa qof walba oo doonaya inuu qayb ka noqdo gubaabinta tirtirsiinta bulshada Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kaga tagaynaa fi amaalillah waxaan leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.